waxa maanta si rasmi ah xilka uu kala wareegay gudoomiyaha cusub ee ururka gaadiidleyda Toofiq iyo gudoomiyihii hore ururkaasi. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Sudan ee magaalada Berber ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha wasaaraddaasi. Ugu horreynba munaasibadda ayaa waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Fartaag oo ah la taliyaha ururka gaadiidleyda Toofiq. Maanta ereyga kooban waxaan ka odhanayaa waa xaaladda ay iskaashatadu ku jirtay markii wasiirka wasaaradda iyo agaasimuhu ay maamulkan cusub oo ka yimid marka horena iskaashatada ay u dhiibeen muddo 3 bilood ah inay gardaadiyaan doorashada gaarsiiyaan xilkana ku wareejiyaan maamul la doortay oo ah kama maanta horteena fadhiya ee Yaale Yuusuf Meheriye gudoomiyaha loo doortay. Soo hayay 3 bilood ah wixii qabsoomay horaa loo sheegay balse hamiga lahaa waa ka mana dhaliyay, taasoo ah 100% Itoobiya inaan ku howlgalay oo aan dhammaystiray xafiis dukumeenti ahaa oo aan dhammaystiray. Waxaa u sheegayaa un walaalkay Ayaale Yuusuf Kimid oo iminka gudoomiyaha igala wareegi doonaa dardaarankaasoo ah walaalkayo waxa weeyaan horta meesha markaa tarto waxaad la kulmi doontaa qoxondho fara badan oo ay ka mid yihiin ganacsatadu. Ganacsatadu haddii aad warqad yar u qorto oo miiska wadahadalka tiraadaku wada kulanno kuma imanayaan wasaarad ama maamulka gobolka saaxiibay ku cararayaan. Aad buu mahadcelinayaa gudoomiyihii waqtigii transitional period-ka ahaa ee ku meelgaarka ahaa Malik Yaasiin Axmed Abdulla Malik Soomaali, wiilkaas oo sameeyey oo shahad maanta doorashadu ay ku dhacday ee lagu doortay inay ku hayo gudoomiyaha ama badbaadiyey iskaashatada gaadiidleyda ee Toofiq ee marxaladda burburka ah ee taasoosina ku soo jirtay. Kuwaalay way ahayd gabdiisu lacag usoo doono iskaashatada wax ka hel way ahayd iskaashatada Toofiq inay maanta halkay taagan tahay aanay hore u taagnayn ay horumarkaa arkaysaan ay gaadhay waa wax ilaahay loogu xamdi noqo iyagoo gacmaha ishaysta reer gaadoola maalintii nalagu wareejiyay aan ku meelgaarka ahayna ninba meel buu taagnaa maanta se waa taa aad arkaysaan quruxdeeda iyo siduu u wada socdaan gaadiidku. Geesta kale halkaas iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasibadani iyagoo la dardaarmay gudoomiyaha cusub iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub iyo madaxda cusub ee loo doortay ururkaasi. Xafiiska gaadiidka iyo iskaashatadeenna midna hore ugama dhicin. Maanta waxaa taagan wixii loo socday oo dhammaystirmay meel baynu ka soo bilownay iskaashatadeennii mar waxay ahayd meel ay gacanka lagu jirtaa waxaynu isla garanay oo wasaaradda wasiirka iyo agaasimihii loo keeneen in kumeelgaar laynoogu dhiibo kumeelgaadhkula wuxuu inoo ballan qaaday inuu doorasho gaarsiiyo. Waxaan ku faraxsanahay Mubaarak ballantii inuu maanta fuliyey uu xilkii wareejinayo. Waxa wanaagsan baan jecelahay dadka wanaagsanna waxa wanaagsan bay jecel yihiin wadajirka iyo wax isu ogolaanshaha iyo ismaamulka iyo isdaba socodka intaneed ku dhisanta ama gaadiid ha noqoto ama mid qaran ha noqoto ama mid qoys ha noqoto tala kasta asaasi ku wanaagsan tahay. Waxaan idin ku dee ducaynayaa sidaa qaadateen annaguna waxaan ka nahay marag amin wasaaradda gaadiidka oo line ministrydii ah ama ayadu ay mas-uuliyad ka ah haddaa isku xidhnaan weydaan wada shaqayn weydaan waxaa arrinkiinu baylahuun buu noqonayaa. Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu hogaaminayo wasiirkeen cusub Mutad Catoosh iyo agaasimaha guud ee gaadiidka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay walaalayaal hawsha aqbateen ee qaranka u qabateen ee gaadiidka u qabateen Allah idin barakeeyaan idin leeyahay. Gudoomiye, adna hal mid baan ku odhan lahaa waxaad u cadaalad samaysaa inta kula joogta, waxaad u cadaalad samaysaa inta mas-uuliyaddeeda aad qaaday, waxaad u cadaalad samaysaa inta ay Ilaahay kagula xisaabtamay adigana. Gabagabadii halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Axmed Abakar isagoo la dardaarmay gudoomiyaha cusub ee maanta xilkaasi la wareegay. Badan leh iyo wanaaga waxaad ku dardaarmay inaad halka ka sii wadaan. Wasiirku ma sii joogi doono, ana ma sii joogi doono, laakiin Toofiq weligeed uu sii jiraysaa.
سي توفيق سي جرتو وحد بانتين كو معمول وناغا يا قروح داي توفيق لا داينا سي ودان ان عدالته او كو دواقي ان عيان له الى هنا لا غرب غلو يدكون رتيا كل حسابتان gabagabadi halkaasii waxa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka Cabdirasaaq Taash isagoo isna sheegay inay si hagar la'aan ah ula shaqeynayaan gudoomiyaha cusub ka wasaaradahaana waxaan ku rajaynayaa duco gudoomiyaha cusub hoggaamiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka cusub ee la doortay ee aad idinku gacmiina ku doorateen ee aad u dhiibateen mas'uuliyadda in ka badan 1400 oo traag iyo hawsha qaran ee dalka u hayaan inay mas'uuliyadoodii qaadaan iyagana waxa la ilaahay dalka ay idin fududeeyo Xamse Axmed Ciid wararka telefishka codka bariga Afrika magaalada Xeebeedka Berbera